ilmo qabri dhexdiisa ku dhashay. nin ayaa u yimid amiirkii muslimiinta ee Cumar bin Khadaab Allah ka raali noqday. ninkan waxaa la socday wiil uu dhalay oo aad uga ekaa. waxaa la sheegay in aanu jirin wax farqi ah oo lagu kala garan karayay ninkaas iyo wiilkiisa la socday marka da'da laga reebo. Cumar bin Khadaab ayaa aad u la yaabay isu ekaanshaha labadan qof kadib waxa uu weydiiyay wallahi in aanan hore u arag maalin ay maanta igaga yaab badan tahay isu ekaantiina waxa aan ku tusaaleyn karaa kaliya isu ekaanta labada tuke sida ay carabtu ku mahmaahdo lamaanaha tukuhu aad ayay isugu egyihiin. ninkii ayaa ku yiri Cumar bin Khadaab ka waran hadii aan ku sheego in hooyadiis ay dhashay iyadoo meed ah. Cumar bin Khadaab ayaa bedelay sidii uu u fadhiyay yaab awgii sida la sheegayna Cumar waxa uu aad u jeclaa sheekooyinka la yaabka ah. Cumar Allah ka raali ahaado waxa uu ninkii ku yiri iiga waran bal arinta kadib ninkii ayaa sheekadan bilaabay. inankan yar hooyadii oo uurkiisa xaamilo u ahayd ayaa aan go'aansaday in aan safar galo. markii aan marayay albaabka gurigeyga ee aan damcay in aan baxo ayaa ay iga codsatay in aanan ka tagin oo safarkan aan baajiyo. waxa ay tiri sidee aad igaga tagaysaa aniga oo sida u culus. inta aan soo noqday oo aan gacanteeda saaray caloosheeda ayaa aan iri ilaahayow adiga ayaan magantaada kaaga tagay ilmahaygaan uurka ku jira kadib waan baxay. markii aan muddo ku maqnaa safarkaygii dantaydiina aan soo dhammaystay ayaan soo noqday. waxa yaab igu noqotay markii aan arkay gurigeygii oo qufulan aniga oo aan weli dhaqaaqin laakiin la yaaban sababta guriga u qufulan yahay ayaa waxa markiiba igu soo ururay ehelkaygii oo iga waramay in xaaskaygii ay dhimatay. waxa ay igeeyeen guri u dhawaa xabaalaha oo qof qoyskayga ka mid ahi lahaa si ay ii siiyaan casho. aniga oo casheynaya ayaan arkay qiiq ka baxaya xaggii xabaalaha. inta aan yaabay ayaan weydiiyay dadkii ila joogay waxa uu yahay qiiqaasi. dadkii waxa ay ii sheegeen intan iyo markii la aasay xaaskayga in uu qiiqaani si joogto ah uga soo baxay xabaasheeda. waxa aanan hadalkooda ka dareemay in qiiqaani uu shaki ku abuuray fahamkii ay dadku ka haysteen wanaaga xaaskayga iyo in qiiqaani uu yahay iyadii oo qabriga lagu cadaabayo. waxa aan ku iri aniga ayaa cid kasta uga xog ogaalsan xaaskayga. waxa ay ahayd gabadh soon badan salaada aad u tukata xumaan aan lagu ag samayn dadkana samaha farta. sidaa awgeed marnaba ilaah ma hoojinayo. waxa aan u kacay xaggii qabriga iyaga oo dadkii ehelkayga ahaana ila socdaan. markii aanu gaarnay qabriga xaaskayga ayaan qoday ilaa aan gaaray iilkii. markii aan iilkii furay waxa aan ugu tegay arrin mucjiso ah. waa gabadhii oo meed ah oo haddana si caadiya u fadhida. wiilkan yar ee iminka ila socdana isaga oo dhashay oo nool ayaa jiifay labadeeda cagood hoostooda. markii aan soo qaaday inanka ayaan maqli cod ii dhawaaqay oo aanan garanayn halka uu igaga imaanaya laakiin erayada uu leeyahay aan si fiican u fahmi karayay. waxa uu lahaa kii ilmaha ilaahay u magan gashtayow qaado waa taas magantaadii. culimadu waxa ay yiraahdaan ninkan ducadiisii uu u duceeyay markii uu ka sii safrayay xaaskiisana oo uur leh ayaa ku beegan tahay xilli samadu furan tahay oo haddii uu hooyadaana sidan oo kale ugu ducayn lahaa waxa aad u suurtagal ah in uu heli lahaa. laakiin si qadarka ilaahay ee ah in nafna aanay xilligeeda kadib dhicin kana hormarin oo socda ayaa loo waafajin waayay in uu u duceeyo xaaskiisa ilmihii uu u duceeyay alle ugu ilaaliyay qabriga dhexdiisa. subxaan allah.